munaasibad si heerkeedu sareeyso loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd nin mujaahid Axmed Maxamed Xaaji oo ku magardheer Axmed Weere uu si rasmi ah shaaca uga qaadiyay inuu taagan yahay musharaxnimada doorashada golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Munaasibaddaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah hoggaanka sarsare ee ururka UFO, qaar ka mid ah mujaahiniinta SNM, Salaadiin aqoonyahan, siyaasiyan iyo sidoo kale haween iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana munaasibaddaasi hadalka jeediyay xogayaha golaha dhexe Xisbul Xaakimka talada dalka ayaa kulmiye Mustafa Maxamed Yoonis. Waxaanu soo dhaweeyey musharaxnimada mujaahid Axmed Weere. Waxaa maanta ii farxad ah oo guul ah nin aan hambal ahaan jirin oo Maxamed Weere la yidhaahdo oo sida dhaga weyne ahaa oo hebelow iga horreeyay inuu oran jiray in maanta la soo kiciyey oo la soo taagay daawuurka oo la yidhi war waad isa sharaxaysaaye ka kax fadhiga wixii laga khaldan ayaad wax ka qabanaysaa waa guul. Dadkii iyo acyaantii ka talisay iyo dadka isku soo barbar taagay oo dhanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Oo inamadii halkan inagu tusayay dhaqanka isagoo le-eg ayuu dalkan uu u baxay oo qadiyadda dalkan iyo halgankii uu bannaanka ugu baxay. Geesta kale waxaa hadalla ka jeediyay xubno ka mid ah hoggaanka sarsare ee UFO, Salaadiin, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mujaahidiinta ururka SNM. Ku dheeraan maayo taariikhda uu lahaa Maxamed Weere. Maxamed annagu anagoo istaandartigiisaan isku dhimay. Waxaanu ka wada qayb galay halg dhagaxtuur. Dhagaxtuurkii wuxuu ardaydiina laga qabtay maalinta waxaan xasuusanahay in wasaaradda maaliyadda horteeda laga qabtay wuxuu ku jiray qoladii madheera ku xidhnayd taariikhdeeda maalintii jeelka madheera iguna horreysay iguna dambeysay Maxamed Weere waxaa ku xidhnaa Qaasin waxaa ku xidhnaa Cali Bonfas warqaddu maxamedii soo dhiibay waxaa ku xidhnaa waxa ku gabay uu tiriyey Qaasin adduunyadan sabooshee saldhig xaaja diideesa ku neef la garashada saamiga u rideeyey habrasaarka tumantiya seeman ay u talisay allow saawasaawaha naga samata saaro seftigan inala tigi gabaygaas allahu akbar allahu akbar allahu akbar waynu soo celinaynaa maanta allahu akbar dunidii baynu ilownay waxaynu soo barraynu ilownay maantaynu tubu xasuusanaynaa maanta sooma waxayna dilay midbata ka imaaday salcaleyka waxayna dilay mid bakhaa loo lacagaystayo shalaytaan waxba haysano maanta waxoogaa istimiyeyo salcaleykaasana waynu tiri dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa aniga oo ah adeerkii ama jiif caaqilkiisii hadalka waan haray looma hadlo waxaase hadhay baa loo hadlaa hadalkii waa la yidhi waa la xaalufiyo markii haga ma hayo. Waxaana ugu dambeyn xafladda soo xidhay musharax Axmed Maxamed Xaaji oo ku magardheer mujaahid Maxamed Weere. Waxaanu mahad celiyay cid kasta oo kasoo qayb gashay munaasibaddaasi uu shaaca kaga qaadiyay inuu taagan yahay doorashada golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa. Bulshadan kasoo qayb gashay xafladdeeda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadal uu dhammaaday waxa kaliya kula dardaarmayaa dadka hiilku waa cod oo waa naga nasiib badan tihiin anagu maalintaynu idiin hiilinaynay naftaa lagu ridayay nafta idinkana maanta waa qalin baasla ugu saxaysaan marka waxaan idin leeyahay kaadhar kana qaata ha la isdiiwaangeliyo si aynu u helno cod fara badan. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa Banaani Star TV.